بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسو يوتيوب شانل كا علمي أونلاين أكاديمي وحينا صعدا كورس كيني فاينانشال مانجمنت كا مقعيون أحمد محمد علمي بوغن راعينو Fundamentals Financial Management Brigham Houston labadaani baqray qaybta saddexaad part 3 Financial Assets qaybta seen ku shirnaa ayna hadda bilownay chapter 6 Interest Rates casharka maanta aynu qaadanaynaana waa casharkii raadwi chapter 6 soo qaadaya dulsaarka gaar ahaan deynta markay dadku kala qaataan ama shirkadu ay qaataan dulsaarka waxa determine gareeya maxaa go'aaminaya qiimaha lagu kala qaadanayo rate-ka inkastoo interest rate-ku inaga islaam ahaan xaaraan yahay laakiin bangiyada in islaamka habab kale ayay iyaguna qofka wax la saarayo ay usoo saaraan iyagoo alaabo u iibinaya oo kale murabaxa sidoo kale lacag toosa oo kaasha lama kala maado interest rate ka seena soo sheegnay saameyn waxa ku leh bangiga dhexe marka laga yimaado marketka suuqa oo free marketka supply iyo demand interaction kooda hadana saameyn xooga waxa ku leh bangiga dhexe oo manipulation ku samayn kara si uu ama recession haday dhacdo dalka looga saaro dhaqaalaha recessionka wasaaradda ama inuu sicir bararka la dagaalamo inflation bangiga dhexe iyo dowladdu labaduba sabab bay ku leeyihiin dhaqaalaha dowladda dhexe ama executive-ka iyo baarlamaanka fiscal policy siyaasadda la yidhaahdo ayay isticmaalaan oo kamid tools-ka wax lagaga bedelo dhaqaalaha macroeconomics-ka inuu aada ugu dhiganay anyway finance kana qayb weyn buu ka yahay interest rate ala kul xal last time waxaan ku hadalnay various factors that influence the cost of money waxaan ku jirnaa qaybta imika discuss how market interest rates are affected by borrowers need for capital expected inflation different security risks and security liquidity anyway qaybahaasina weli ku dhex jirnaa oo uu kamid yahay waxaa determine gareeya interest rate-ka casharkeenii kan ka horeeyey arrin aada muhiima ayaynu ka hadalnay waxaynu ka warannay interest rate levels-kii waxaynu soo sheegnay in marketisku ay kala duwan yihiin qaarna ay very risky yihiin ama high risk or low risk sidoo kale waxaan isku sheegnay sida marketiskaasi lacagaha qaarna ay uga tegayaan qaarna ay ugu soo biirayaan cashidkeednii hore aada ku warannay markaa ma doonaya hadda inaan ku noqono qofkii rabaa aa ku noqdo kaa hore overall wuxuu ahaa cashirka hore oo dhalin riski baynu ka hadlayno riskiga ya marka riskigu uu bato interest rate kuma badanaya riskigana waxaanu yidhi waxa weeye suuragalnimada probability that you lose your money and high risky high interest rate baynu soo sheegnay marka labadiisu waynu arkinay differenciga u dhexeeya
riskiga. Waa imaad, maxaynu bilaabaynaa haddii ilaahay ka dhigo. The determinants of market interest rate. Market interest rate ka determinants kiisa. Determinants waxay waxa go'aaminaya, saameynaya, waxaa soo dhawayn determinants market interest rate. In general, the quoted nominal interest rate on a debt security R is composed of real risk-free rate R star plus several premiums that reflect inflation, the security risk, its liquidity or marketability, and the years to its maturity. In a general good hand, the quoted ama nominal waa isku mid interest rate ka la quote gareeyey ama nominal la carabaabay ama la magacaabay on a debt security bondska iyo deymaha la kala qaadanayo rateka la magacaabayo ee contractka lagu kala qaadanayo ee lagu heshiinayo ee documentska lagu daabacayo oo R la yidhaahdo R waa interest rateki is compose artaasi waxay ka kooban tahay ko real risk free rate oo la yidhaahdo R star plus oo lagu daray several premiums dhowr premium oo kale risk premium hore loo soo aragnay soma marka premiumska waxa dheeraadka ah dheeraadyo kale that reflect oo sheegaya ama inuu sawiraya inflation sicir barar security riskigiisa its liquidity iyo the year muddada its majority okay interest rate marka la determine gareynayo waxyaala badan baa la isugu geynaya cala kulli xaal marka lagu laa 10% ama 20% ama 15% whatever waxay doonto baa noqotay weye interest rate kaasi waxyaala badan ayaa la isku dardaray oo rate kan uu inoo sheegaya waxa la eegaya risk free rate ka waxa la yiraahdo real risk free rate waa hadii oo government bondska dowladda bondska ay leedahay bilaa riskiga real risk free rate oo lagu daray premiumska dheeraadyadii ee maaragtay inflation kii kamida qofkii sicir bararkii uu ku xisaabtamayaa wuxuu ku xisaabtamayaa riskigii wuxuu ku xisaabtamayaa liquidity-gii wuxuu ku xisaabtamayaa muddadii intaasoo dhan marka la tixgeliyo ayuu noqonayaa interest rate-kii nominalka ahaa ama ku jira this relationship here can be expressed as follows xiriirka aynu sheegayno arta iyo waxyaalaha kale sidan ayaynu ku sharaxi karnaa ama ku bandhigi karnaa determinants of interest rate waa taa interest rate-ku nominal quoted-ku wuxuu ka kooban yahay risk free wuxuu ka kooban yahay inflation premium wuxuu ka kooban yahay default risk wuxuu ka kooban yahay intii aynu sheegayna waa intan intaas oo wax oo la isku daray ayuu noqonayaa interest rate arta u horeysa waxay required rate on debt security oo ah nominal interest rate ki ar strictasi waa real risk free rate of interest ib dasi waa inflation premium drp default risk premium macnaha inuu ay lacagtu dubul dhacdo faa'iidadii iyo interestkii iyo dulsaarkii iyo halista ka iman karta lb liquidity premium aynu ku sheegno iyo maturity risk premium intaa markaynu isku soo darno waxay isku noqdaan r marka r is a function of this lasii wada geeyey magarata that means markaa interest rate waa 10%
wuxuu ku kubay intan oo waxba la tixgeliyey. Ya, inaad lacagtaadu weydo, in sicir barar yimaado, inaad yaalaba ku muddadu dheeraato, inaad yaalaba ku yahay maaragtay liquidity, haddaad sidaado lacagtaadii duguhal inay adag tahay in lagaa iibsado shareska lacagtaadii lagu celiyo bonds waxa oo dhan. Marka arteenu 10% kan lagu leeyahay ama 15% kan ama whatever, waa all these factors oo dhan. Marka these are the determinants of interest rate, waa waxyaalaha interest rate-ka waxa determine garanaya. Marka haddaynu R2 waa the quoted ama nominal rate of interest baa la yiraahdaa on given security. Security gaara quoted-keeda ama nominal rate of interest rate waa kaawaytis. Kala rabeyna soo saaro. R as strict as it was the real risk-free rate of interest. Waa maxay? Is pronounced waxa loogu dhawaaqaa R star. Okay. And it is the rate waa rate-ka that would exist jiri kara on a riskless security. Security riskless ah, bila halis ah. In a world adduunyo weerkaaso no inflation was expected, aan la filayn wax inflation in yimaado, waa risk free. Okay. Waxwe lama filayo wax, waa riskless security wey, riskless. Maxnaha wax halis ah iyo wax biima iyo wax riski ma jiro halkaaso aan adduunyo aanu ku jirin inflation. R ref haddaad aragto waa R as strict ah aynu soo aragnay plus IBM risk free baa la risk R visas waa maxay risk free. It is the quote rate waa quote rate ka on a risk free security such as sida US security treasury bill. Labada haddaynu isu geyno inflationka IBM oo inflation premiumka iyo R-ta aan isku jarno waxaa la yiraahdaa risk free, waana benchmark ku noqonaya ama waxyaalaha hadhow aynu wax barbar dhigayno securities-ka markaan is barbar dhigayno waxaan eegnaa had iyo goor what is the risk free. Wuxuu yahay risk free, risk free-gu is the quote rate waa quote rate-kii on a risk free security. Risk free security-gaas oo ka mid yahay maxay waxaa la yiraahdaa US treasury bill. US treasury bill kuna waxa weeye waa lacag muddo yaro gaabana oo dowladda Mareykanku iyo dowladuhuba ay qaataan 90 days, 3 months, wax noocaas ah. Waxa la treasury bills baa leedahay. Dusaar bay leedahay, laakiin dusaarkeed aad buu hooseeya, hooseeya, hooseeya. Because it's riskless way. Maxaa dowladda marnaba ma dhici karto inaad ka weydo faa'iidadaadii ama dulsaarkii ama lacagtaadii aad weydaba. Marka waa ka ugu liquidsan ama ugu security fiican way. Okay. Kaas iyo haddii la isu geeyo inflation, because inflation kuu dhacaya ama dowladdu ha noqoto treasury bill-keedu ama mid kale ha noqoto bond kale ah, waxaan ognahay inflation markasta waxba xulaa. Marka haddii ka risk free security-ga iyo la isu geeyo inflation-ka labada haddii la isku daro, which is very liquid, US treasury bill kaaso very liquid, liquidity su'aal fiican, that means anytime bad cash kaad u bedelan kartaa, and is free, waa free of most types of risks. Risks-ka badankooda waxa la leeyahay risk-ga aynu aragnay oo dhan, yeah, and all these risks-kaas oo dhan, yeah, risks-ka oo dhan free buu ka yahay. Three US treasury bill-ka, US treasury, US and Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, which is very liquid and is free most types of risks. Note waxaad ogaataa that the premium for expected inflation waa intan expected inflation ka premium kaasi IBU is included waxa uu ku dhex jiraa iyo goor R risk free ka maana risk free rate kaasi risk free rate kaas aynu sheegaynaa waa astrictan iyo inflation ki oo la tixgeliyey labadaas ayaa la isku dhahay. Maana labadan oo la isku daray ayaa kaala isku dhahda ugu baba IB or inflation premium ka IB is equal waxa la mid to the average expected rate inflation waa celceliska rate ka inflation ka expected ee la filayo over the life of the security inta uu nool yahay
ama amrigeeda uu yahay securitygaasi. Security markaan leeyahay waxaa weeye jetka bondskan uu jeedaa. The expected future inflation, inflationka la filayo, faydku is not necessarily qasab maaha equal inuu la mid noqdo the current inflation rate. Inflation rate-ka imika socda qasab maaha inuu la mid noqdo isagu waa maxay expected oo la filayo. So marka IP inflation premium-ku is not necessarily equal to ama mid noqon karo current inflation. Halkaas waan ku socday filayo. Ah, okay. Wasku mid. As shown in figure 6.3. Sidaan ku arki doono figure-ka 6.3. Tingin aan soo arkno waa ka. This inflation, expected inflation waa ka. Inflation ki marka muddooyinkaas oo la soo qaado celceliskiisa, celceliskiisa. Way, haddii qor afriijka aad baa loo isticmaalayaa. Okay, taa markaan ka tagno. DBR waa default risk premium baa la yiraahdaa. This premium kani reflects wixii noo shilmaamaya the possibilities for the galmada that the issuer ciddii deyntan qaadatay ama bondkan soo saartay will not be inaanu bixin doonin the promised ama the promised interest or principal ciddaa promise-ka samaysay ballanta inay kasoo bixi weydo ballantii. Waa inay dhacdaa haddii dad badan oo deynta qaataan deynta iska bixi kari waaya. Marka inuu iska bixi kari waayo interest-kii iyo principal-kii iska bixi kari waayo at the stated time, waqtigii loo cayimay. Default risk premium-kaasi is zero waa zero for US Treasury security. Dowladdu iyadu ma dhici karto inay marnaba default garayso oo ay bixin kari waydo interest-kii lagu heshiiyey iyo principal-kii. Waa ceeb dowladda adduunka oo dhanna waa sidaa. Waddanka iday inuu kaco oo dowladdii musallafto mooye, laakiin inta badan dowladda ma kaxdo si loogla sida ganacsiga. But laakiin it raises laakiin waxaad ogaata default risk premium raises kor wuxuu qaadaa the riskness halisnimada iyo shiirka increase uu kordhaya. Yacni markastoo default risk premium laga baqayo interest rate waa la kordhinayaa. Ma garad hadduu qofkan bixin kari waayo ama shirkadan laga baqayo inay bixin kari waydo yah interest rate waa lagu dallaxayaa. Waana dhacdaa imika waa bankiyada islaamiga waxa weeye dadku isku mid maaha, qofna waxay ka qaadaan muraabaxada lacag badan oo rate badan bay saaraan, qofna rate yar bay saaraan dabcan iyagoo eega rekoorkiisii hore. Marka that's default risk premium baa la dhahaa. Waa qofkii oo raasamaalkii axla lacagtii raasamaalka ama faa'iidadii mid soo bixin kari waayo. LB iyadu waa liquidity bay kaadaysaa. Premium maxay tahay? Marketability premium way waxa looga jeedaa had iyo goor waxaynu soo sheegnay waxyaalaha securitieska, stockska iyo bondska, waxyaalahaas inay la mid yihiin sida cash oo kale oo ay yihiin very liquid assets. Marka hadduu qofku u baahdo deyntii uu ilaahdo war ma sugi karo 10 sannadoode, waxaan doonaa ciid ii lacagaysa oo ii cadaysa. Liquidity waa in ciid ii cadaysa oo lacag siisa. Ma tahay waxani wax markiiba laga iibsanayo mise waxay u baahan tahay inaan waqti iyo sidoo kale inaan qiimihii dhimo iyo lamarka qaarkood xarashku waa gaar. Marka lama rabo wixii la xarasho, waxaan doonayaa in qiimo saxa oo marketka laga iibsado. This is a premium we charge in la charge karinayo lenders. Dadka waxaan lahaynayaa to reflect si ay uga turjumaan the fact haqiiqada that some securities iyo risk qaarkood cannot be converted in a low bidder to cash cadaan on a short notice muddo yaro gaaban at a reasonable price, qiimuhu noqdo qiimo macquul oo aan la xaraashin. LB-gaasi is a very low u hooseeya for treasury securities. MB-ga liquidity-goodu is very low for treasury securities and for securities issued by large strong firms. But laakiin it is relatively high. LB-gu aad buu u sarreynayaa. Marka securities-ka misalan dowladda oo kale treasury bills-ka aan soo sheegnay, security-ga issued by large strong firms, kambaniyada waaweyn oo xoogga badan, kuwaas oo dhani waa low. Baashaasi waa hooseysa. Maana taas hadday hooseyso tana waa hooseynaysaa. Hadday tani sarreyso oo ay badatana rate-ka lagu saarayaa way badanayaan. But like it's really the highway stress as security issued by small, privately held firms. Shirkadaha cid gaar leedahay oo private leg oo ah.
اسمه privately held firms هتاد مقش او شركه دو corporations لكن واحد اسكال هتاد يير او تيريان سوق انا هاد يكون public ما هاشير سكيل يوحده and واحد قلو يدنا تيرا او interest rate كي ناك انكره نو كوتر كه واحد لغضو MRB maturity risk premium as we will explain later سيدان حاجة دا ماركت دونو long term bonds bonds كمدودة دير even treasury bonds حتى treasury bonds كمدودة دير are exposed وحي اي مقرنس exposed وحي that means وحي كو مثلا لا كل بدونا exposed اما وحي انو شعب حندونان to a significant risk of price declines in price level risk اما risk كي امان كرتا in price كو اي decline تحضا due to right height increases current in inflation سفر بارك يو interest rates يو interest rates يعني داد ميس مدد مركا ايرا طبع risk امان كرا ان قيمياشو اسبدلان يو interest rates كو اسبدلان و امان كرتا and a majority risk premium majority risk premium is charged waxa la xisaabinayaa by lend risk to reflect sayagu muujiyaan this risk halista ka imaan karta marka qarkood waxa dhacay kambaniyada qarkood marka arkaan interest rate ku aad hoos dhacay in ay dadan okay iska ma bixi karno lacagtan waxa weeye waxaan doonaa inaan soo saarno shares bonds kale iibinayaan dibna dadkii hore ee bond marka qiimo jaban rate hoose ay magaranaysaa bondski ku qaadanayaan cusba rate cusub oo yar oo kii hore ka hooseeya marka dadkii hore deynta ku lahaa ama dadkii shirkadii kale deynta ku lahaa shirkadan ayaa loo dhigay lacagtiina wataa because interest rate baa hoos u dhacay aan laguma bixin karno interest ka imaka waayo koski baa lagu badanayay leeyahay marka waxay ku bedelanayaan mid kale oo jaban because why hadaba risk free rate risk free rate wuxuu la mid yahay way ogni soma way nigu soo arkay we can rewrite dub waxaan u qori karnaa equation keenas this equation kan dub aan u qori karnaa labada haddeen isku darno labada waxaan halkoodi gelin karnaa risk free rate ka magar nominal this rate ama coach labada boo dhan kartaa wuxuu la mid noqonayaa r r tuna waxa la mid noqonaysa risk free rate ki plus inta kale ma baan dhinta okay waxaan isku dayi doonaa marka bal hada arintan waa very muhiim waxa weeye waxyaalahan ku shaqeynayno marka I think inaynu casharkeena internetka ku joojino aynu si detail ah marka insha Allah ta'ala aynu casharadeena soo socdo ka ku xiga aynu si detail ah u kala arinta anta halka ino joogo assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh